madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Hiidani ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garoowe sida uu ku soo warramay wariyahayaga magaalada Garoowe inooga soo warrama Cabdirashiid Bashiir Maxamuud. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Hiidani iyo wafdigu hoggaaminaya oo muddooyinka ugu dambeeyay safar ugu maqnaa dalka Shiinaha isla markaana socdaal ku soo maray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa maanta waxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka Puntland xubno ka tirsan golayaasha dowladda, taliska qaybta booliska gobolka Nugaal, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa ugu horreyntii madaxweynaha uga warbixiyay xaaladda Puntland, isagoona tilmaamay in muddadii madaxweynuhu maqnaa ay dalka ka da-een roobab wax ku oola, isla markaana xaaladda ammaan ay aad u wanaagsan tahay. nabadgelyo ayaa ugu soo noqotay, waxaad ugu soo noqotay iyadoo ay beddelan tahay waqtigii aad ka tagtay iyo waqtigii aad timi. oo ilaahay raxmaad iyo roob noo keenay maanta aad iyo aad baan Puntland ay meel wanaagsan u maraysaa nabadgelyadu waa fiican tahay madaxweyne waa ku faraxsannahay in ilaahay kusoo nabadceliyey oo aad nabadqab noogu timi dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Hiidani ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey safarkii uu ku tegay dalka Shiinaha isagoona tilmaamay in dhowaan uu qaban doono shir jiraa'id uu faahfaahin dheeraada kaga bixin doono safarkaasi iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dhammaan soo dhoweyntii diranayd iyo sida wanaagsan oo sharafta leh aan ugu soo dhoweyseen waxaan ilaahay sidoo kale uga mahadcelinayaa raxmadda iyo nabadgelyada ilaahay uu ku manaystay degaanada Puntland iyo degaanada kale soomaaliyeedba waxaan rajaynaynaa ilaahay subxaana watacaala inuu intaa usii horumariyo dalka quruxdiisa waa roob markaan soo degayna Addis Ababa inaan ka degaynaan moodayo dhulka sidu green uu yahay iyo biyaha meelaha yaalla marka ilaahay inuu sidaan noogu hayo aafada ay wataanna awal waan laga diyaargaroobin dadka diyaargaroobna aan noqonno oo buundooyinka ay howlahaasin aan hagaajinno dabcan warku waa suukaa dameynaya safar dheer oo jayna iyo imaaraadka iyo Itoobiya isku soo maray waxyaabo badan oo runtii aan rajaynayo inay horumarka dalka ay qayb ka qaadan doonto badan ayaan ka soo wada hadalnay warbixin ballaaran ayaan insha allah la wadaagi doonaa dowladda iyo shacabkaba waxyaabo badan oo runtii aan ididiilana way ii muuqataa waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkiis Itoobiyan airline inay waqti aan fogeyn meelaha Puntland cidladaha ka haysteen waxaa ka mid ahaa dhinacyada isu socodka ama badda ama cirka ama dhulka dekadeenna waa ogtihiin culaysyada ka jira jidkii waad aragtaan oo 40 sano kadib waa sii burbur safarada dhibka dadka qabsada waad ogtihiin oo ruudadka internationalka isku xiran aad bay nogu liitay waxyaabaha runtii xukuumad ahaan aan xoogga saarayno waxaa ka mid ah in dalku uu annaguna aan u furnaano adduunkuna noo furnaado si maalgelin nolosha bini aadamka wax ka bedesha loo helo insha allah ballanqaadiyo jidka meelihii wax ka gaareen si degdeg wax ugu qabsoomi doonaana waan rajaynaynaa insha allah goor dhow waxyaabahaas oo dhan waqti ku haboon ayaan ka warbixin doonaa hadii ilaahay Cabdirashiid Bashiir Somali Cable Garoowe.